waxaan ka warramayaa ciyaartii maanta ka dhacday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ay ku wada ciyaareen gobolka Hawd iyo gobolka Daadmareed. runtii waxaan leeyahay garsoorihii maanta noo hayay ciyaarta ayaan halkan horta aan ka soo jeedinayaa inaan diidanayn, sababtoo ah maalintii hore uu baran noo qabtay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda gobolka Hawd ayuu si bareero oo toos loo wada arkayo u sii ka dhacsaana isagoo aan ciyaartooyga aan u diin. maanta ay noqotay saaka salaadii waxaan la hadlay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan la hadlay madaxa garsoorka Khadar Jilaal, kaasoo aan u sheegay inaanu noo qabanayn garsoorkan Kenyaatiga, kaasoo aad ogtihiin dee inuu mar walba yahay garsoor iska adagoo runtii dee cidun ku foorsan kara, kaasoo aad ogtihiin dhammaantiinba inaanu garsoor u qalmin, waayo waaqaca ka jira dalkeenna, sababtoo ah dee lamana fahmayo. maanta saaka salaadii waan la hadlay, waan u sheego, waxaan ku yidhi garsoorkahan laga daayo, labadayada gobolba uu daran yahay. waan la hadlay Cabdirashiid Caydiid iyo Khadar Jilaalba, waxay si bareera oo toos u yidhaahdeen lagaa bedeli maayo Cabdifataaxow. saacad baan la hadlayay, waxaan ku yidhi garsoorkahan laga bedelo, uu isu kaaya dirayaa. waxaa laga yaabaa ciyaartaas inay maanta ay noqoto ciyaar khalkhal gelin karta waddanka. waxaa lagu lagaa bedeli maayo, sababtoo ah anigu waxaan u arkayay in laga bareeray oo la doonayay gobolka Hawd sidii uu u hari lahaa. runtiina anigu aad iyo aad baan uga soo horjeeday maanta inuu qabto garsoor. caddaynteedana waan hayaa, maanta waad ogtihiin garoonka waxaa ka dhacay rikoorahaasoo aad ogtihiin badanaaba inuu sirwaluhu iyo calwaduhu ay kaashadaan kooga diidaya. runtii markii aanu nidhi annaga dee ka gobolka Hawd ahaaneed kamaanaa soo dareerin garoonkii, waxaan idhi faarta hana loo eego. weligeed may dhicin garsoore intuu faar soo eega haddana soo noqda oo go-aankiisa kusii adkaystay. runtii waxaan arkaynay in bareer halkaas naloo geystay caddaana, taasoo aan iminkana hayno caddiimaheedii. dhanka kale waxaan sheegayaa, waxaan halkan ka sheegayaa taliyaha ciidanka biliiska in maanta sidii ay dee biliiska u keeneen garoonka Hargeysa Stadium inaan weligeed loo keenin, sababtoo ah waad arkayseen dee dhaleecan caadiya ayay ahayd oo laleeyahay gobolka Hawd ha loola dhaqmo si aan dee gobollada kale loola dhaqmin, sababtoo ah waxaad arkayseen waxaa ciidan waddanka jooga oo laiskugu keenay, taasoo caawa ay dhacday in maatidii iyo ciyaalkii guryaha joogay qaarkood xabadihii ay ugu dhacaan gobollada darteed, iyadoo aan laga tashan oo aan la odhan. sababtoo ah horena waanu sheegno, waxaan idhi war amniga annaga hayna, war amni ilaahay baa haya. dee ciyaartooyadan gobolka Hawd waxay soo bandhigeen maanta, waad arkayseen in kasta waad arkayseen si qurux badan ay u ciyaareen. waxaan maanta halkan ka dhaleecaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidaa horta khaldan ee ay noola dhaqantay, ee garsooraha ajnabiga ay noogu dhiibtay, ee aan cidna fahmin, waddankeenana aan layska fahmin. runtii aan waxaan u arkay dee in dee la leeyahay gobolka Hawd maanta dee ha haraan, sababtoo ah waad arkayseen sida askarta looga soo bixiyey Hargeysa Stadium. waxaan ku soo gebagabeynayaa, anigu waxaan ka hayaa tababar ahaaneed, waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa caddayn rasmi ah, caddayntaasoo ah inuu goolahaasi soo baxay. haddii aanu soo bixin oo la wada arko waan ku qancaya, laakiin haddii kale kuma qancayo, siina socon maayo gobolka ciyaarahani saas kaga baxaan. bismillahi raxmaan raxiim bismillahi raxmaan raxiim dhammaan way salaamantihiin baha saxaafadda. maanta ciyaartii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium waxay ahayd ciyaar la wada arkayay oo kolley dee live-ka ummadda reer Somaliland ay ka hadlaysayba. ciyaarta ka hor ciyaartan waxaa lagu xeeray duruufo gaar ah oo aanay lahaan jirin ciyaarihii hore ee Somaliland ka dhacay ama tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ka dhacay. ciyaarta waxaa la yidhi ciyaartan waxa weeyaan waa semi-final. ciyaartani way ahayd oo magaceedu semi-final buu ahaa, laakiinse ma waxay ahayd markii koowaad ee tiim hadhayo. imise gobol oo hore oo ayaa soo hadhay, ilaan haddii la doonayo in xaaladda ammaanka la adkeeyo ama xaaladda nabadgelyo Somaliland la adkeeyo, imise gobol oo hore ayaa soo hadhay oo maxaa la dhahdaa ciyaarahoodii ay final ahaayeen maanta ciyaareen. maxaa maalmahaasi waxan oo ciidana iyo waxan oo maxaa la kicin dadweyne loo keenay, wax kale iska daaya xataa hal maxaa la taageero fadhiisto hal askari ayaa dhinac fadhiyay sa TV-yada laga wada arkayay, maxaa la Facebook-yada iyo meelahan kale bulshadana wada taala. maanta askartii garoonka joogtay iyo dadkii maxaa la ciyaarta daawanayay way isleekaayeen saa la wada arkayay, ama maxaa la waana taas mid tilmaamaysay in marka horeba loogu talagalay in ciyaartan xamaasadeeda la kiciyo. kaas waa qodobka labaad.
goolkii maxaa la dhahay maanta gool kulaaga markii la laagayay goolkaygii shanaad markii aan laaganaynay ayaa waxa soo booday maxaa la dhahay ninkii gooladaha intii aan kubadda la laagin xilliga sharciga FIFA iyo sharciga kubadda cagta wuxuu tilmaamayaa inta aanay gool ciyaartooyga lugtiisa kubadda ka soo bixin haddii gooluhu ka soo horboodo that means waxa weeyaan in gooladahaasi uu yellow card yeelanayo rikoodhahana lagu soo celinayo taas waxa markiiba ka markhaati furay calamadihii dhinaca taagnaa waa arkaysa ninka calamadaha ee dhinaca taagan birta markiiba wuxuu leeyahay maaha oo maxaa la dhahay wuxuu tilmaamayaa inaanu saxayn gool kulaagaasi intaa kadib siirooday waa ku adkaystay inuu noqdo waa gool markii koowaadba siirooday wuxuu ku sii adkaystay inuu dhaa waa gool marka waxaanu dalbanay faar waxaa soo dhex galay jam fara badan oo maxaa la dhahay xamaasadda shucuurteeda watay faar baa la soo eegay faartii uu tegey marka faartii tegey uu soo arkay dee faartu maaha meel wax cusub oo meesha u yaalay maaha waa waxaan idinku weydiin hor yaalla baraha bulshada ka arkaysaan inaanu goolka uu gooladahaasi soo boodayo inta aanay lugta kubaddu goolhayaha intaanay lugta kubaddu aanay ka soo bixin ciyaartooyga laagay intaa laagay waad arkaysaan faartu noo soo eegay dee waa taa aad arkaysaan haddana waa kaasoo wuxuu ku adkaystay go-aankiisii ahaa maxaa la raadayay waa kubaddaasi waa gool maaha gool oo waa la qabtay isagoo soo eegay faartaa idinku waad aragteen qodobka saddexaad doonayaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan ninkan sirudaa ah arrinkiisa waa laga hadlay wuxuu noo hayay annaga ciyaartii baran ee benaltiska iyaduna hore ugu soo dhamaatay ninkaasi waxa uu naga galay khaladaad waadixa oo kaleer ah maanta Somaliland waxa jooga tobanaan garsoore oo maxaa la dhahaa khibradeedii iyo aqoonteediiba loo Somalilandara ayaa jooga sabab maanta ciyaaraha hawd loogu soo beego tobabare maxaa la dhahaa aan Somaliland ba aanu dhalan oo maxaa la dhahaa wadan kale laga keenay maxaa ay tahay garsoore loogu soo beego Somaliland ba aanu dhalan sababta loogu soo beegay maxay tahay laba ciyaarood hawd ayuu hay sababta uu haynaya maxay tahay maanta ciyaartan ka horeysay buu noo hay haddana maxaa ciyaartan nagu soo celiyay mar labaadna loogu dhiibay in tobabarahaasi in garsoorahaasi la yiraahdo haddana isaga haynaya haddana beelaala markhaatigiisa fogeeya wasaarad baan la hadalnay waxaanu geynay dacwad ah inaanu garsoorahaas aanan ku kalsoonayn bal niman nin aad leedahay war hebelow noo garqaadi maayo oo garqaadkiisa kuma kalsoonin nin la leeyahay haddana uu kuu sii haynaya bal ka waran waxaan leenahay ninkaas garsoorkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisaba waanu ka sii waaban daadifaynaba ninaa daadifaysay ayaa haddana lagu qasbay inuu hayo ciyaarta maanta waad arkaysan inta khalad ee uu ciyaarta gudaheeda ka qabtay ee bareerka ah ee maxaa la dhahay hadii maanta la wadaawado aan hawsheedina ku jirna san u diyaarin lahayn inta khalad ee bareera ee uu naga galay maxaa la dhahay garsooraha maanta ciyaarta dhexdhexaadinay anagu waxaan aaminsanahay in maxaa la dhahay reebitaankan gobolka hawd loogu tala galay maanta in la reebo laakiin anagu ma nihin niman saa ku haraya ee waxaan nahay niman sharciyada ku haraya ayaanu nahay sharciga ayaanu la tiigsanaynaa maxaa la dhahay garsoorahaasi sharciga ayaanu la tiigsanaynaa maxaa la dhahay cid kasta oo lug ku lahaydba inay maanta saa u diido hadday noqoto iyaga iyo hadday noqoto nimankii maxaa la dhahay faarta fadhiyey ee maxaa la dhahay sirudahaasi tusi kari waayey amaba ku qalcin kari waayey dee meelo fara badan baa faarta laga eega bidix iyo midig markay doonaysa inaad qofka sawirkiisa aad tusto saxda ah meesha yaalla marka anigu waxaan u arkaynay maanta wixii aabihii badnaa meesha ka dhacay inay ahayn taa waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in maanta ay xabadi garoonka ka dhacdo waadooda ogeedeen shalay waanu ka hadalnay doraadna waanu ka hadalnay waxaanu ka hadlaynay mar walba inay hawd iyo daadmeedheer laba gobol oo walaala yihiin haddii gobolka daadmeedheer si sharciya nooga guulaysto waa walaalahayo waanu u hambalyaynaynaa waa ciyaartooydeedii waa saaxiibadayo hambalyo 100% ayaan u diraynaa haddii sharciyada uu nagaga guulaysto sharciya nooga guulaysto laakiin haddii marka horeba la lahaa hawd far baa ku godan bal wada arki doontaana ciyaarta soo socotay Maroodi Jeex iyo maxaa la dhahay Gibilay wada ciyaarayaan waa ciyaariyaduba semi final bal in intaasoo ciidano Somaliland ka timid ay iskugu timaaday iyo in hawd un bartilmaameed laga dhiganayo wada arki doona ciyaartooygu markuu arko iyo taageeruhu markuu arko waxa askarta ka fara badan laba askartii Somaliland joogtay ka fara badan leh shucuurtiisu way kacaysaa dareenkiisuna waa kacaya ciyaartooydu maanta waxay ku sigteen inay wada casaan qaataan sababtuna waxa weeyaan culayska fara badan ee maanta la saaray ee ah maxaa la dhahay hadlina idin meeyay 12 duhurnimo la keenay garoonka si maxaa la dhahay anaga culayska gaarkeena la siisunay maanta dacwadaasaan gudbinay dacwada natiijadeeda waan sugaynaa waxaanu baaq halkan uga direynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland gaar ahaan reer Hargeysa gaar ahaan reer Axmed Dagax ee garoonka Hargeysa stadium maanta ku dhex yaalay taageerayaasha gobolka wadba waxaan leenahay mar walba ammaankiina idinku ilaashada
ammaankiinu maxaa la dhahdaa annagu waxaan u arkaynaa in ammaankiina la doonaya in laydinka carqaladeeyo ammaankiina ilaashada ciyaartan maxaa la dhahdaa gobolka hawd ciyaaraya iyo kubadda cagta iyadu waa kubad waana laynaga badin karaa waana badin karnaa laakiin ninka dagaalamaya doonaya inuu dhagax ku dagaalamaa annaga maaha annagana naga mid maaha nin waliba maxaa la dhahdaa sharciyadda ha sugo intay bal natiijada ay soo saarayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu natiijadaasi markay soo baxdana taasaan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo natiijadaas haa waan ku qancaynaa si sharciya haddii naloo qanciyo mar walba waan ku qadbaynaa dacwad baanu gudbinay dacwaddii aanu gudbinayna maxaa la dhahdaa waxaan u gudbinay guddiga maxaa la dhahdaa khilaafaadka iyo anshaxa ayaan u gudbinay wixii ka soo baxa weliba dee ilan waxa weeyaan wixii waa wax maanta duuban xasan waa wax duuban oo maxaa la dhahdaa sawirkeeda yaallo ma fahantay wixiina la tusay aragtideedana lagu tuso ee la dhaw wataa waanu ku khasbanahay waanu hambalyeynaa daad mareed waanu ka shaqeynaa waliba sidii ciyaaraha gobolada Soomaaliland si sharaf iyo karaamo la ay ugu dhamaan lahayn laakiin inta la doonayo maxaa la dhahdaa in hawd si gaar ah loo reebo ama hawd bartilmaameed laga dhigto ma noqon doonto mid aan la odhan doono inta kamaradana lagu soo jeediyo haddana la yidhaahdo ka cadhaysiya ha hadlaan waa kuwa kamarada way ku jeedaa maanta kamaradiye taa mar labaad anagu ma aqbali doono aad iyo aad u mahadsantii waxaan kusoo dhaweynaya markale sidoo ya kulley caawa waxaynu halkan u joognaa wax kale maaha waad ka warhaysaan dhibaatadii iyo dhibkii maanta garoonka Stadium Hargeysa ka dhacay waad ka warhaysaan maadaama uu anna ka tirsanay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hay isku duwii gobolka Hawd waxaan halkan ka cadeynayaa in maanta hawsha ka dhacday garoonka Stadium Hargeysa inay tahay mid aan iska daa caalamka Soomaaliland aan ka dhicin caalamka waxaan halkan ka cadeynayaa haddaan hay isku duwii gobolka Hawd inaanan marnaba aanan yeeli doonin ogolaan doonin waxyaalaha ka hor imanaya sharciyadda amba qodobada u yaala ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay dadka bilaadanka waxa laga yaabaa inay u habradaan maamul baa tahay inay u habradaan laakiin maanta ma aha tan tii loo habranayay ma aha gobolkaygana qarankana ceeb bay ku tahay maanta waxa ka dhacay Stadium Hargeysa cidda geysatayna waxaan halkan ka cadeynaynaa haddaan isku duwii gobolka Hawd waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada booliska labadaba iyaga ayaa keenay hawsha waxaan leeyahay war wasaaradda ciyaaraha waxa loo abuuray inay isdhexgal la sameeyo ayaa loo abuuray looma abuurin in qaranka lagu dumiyo looma abuurin waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in haba yaraatee wax gobolka Hawd maanta waxa u yaala waxa weeye in haba yaraatee hawsha meesha ka dhacday hawsheeda mar kastaba aananu yeeli doonin ogolaan doonin sharcina uu jiraayo waxa weeye waanu haynaa cadaymihii waanu haynaa waxa ku cad halkan in sidaa uu macallinku u sheegay ay caddahay dee qofku uu diidi karaa referee uu diidi karaa maaha in lagu qasbo dee in waxay doonayaan lagu qasbo weliba waxaan aaminsanahay war refereega inuu wax ku hoos jiraa baan ugu aaminsanahay dadkuna way iska hawla badan yihiin wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay war labaun bay noqon doontaa wasaaradda ciyaaruhu gobolka Hawd inay wasaarad ka tirsan ay noqoto aanu dee aniguna aan aqbalo in ay tahay wasaaradda ciyaaraha waxaan leeyahay wasiirka mar labaad wasiir boos waxaan leeyahay war sharciyadda hala maro oo wixii sharci u yaalay wasaaradda ciyaaraha guddida farsamada weliba waxaan leeyahay war wuxuu ilaahay inagu og yahay soo saara laakiin waxaan leeyahay anigu dee waxaan aaminsanahay haddaan hay in badan waan soo ciyaar jiray kubadda dee waxaan aaminsanahay in haba yaraatee ciyaar in laga hadlaba ma ahaba in la yidhaahdo cid baa badisay amba cid baa kala badisay in laga hadlaba ma aha sharciga yaalla waxa weeye cid haba yaraatee guulaysatay hadday daad mareer noqoto iyo haddii gobolka u tahay haba yaraatee guulaystay ma jiro waxaanu leenahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa oon wasiirka ka codsanayaa waxaan leeyahay hawsha iyadaa oon madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiina Muuse Bixi Cabdi waxaan leenahay waanu haysanaa cadayntayadii cid laga badiyay haba yaraatee anigu anoo isku duwiyay waxaan aaminsanahay in cid haba yaraatee laga badiyay inay jirinba
maanta waxay noqonaysaa uun in min 5 gool la kala dhaliyey haba yaraatee dee wixii la isku diiday la isku diiday laakiin waxaan mar labaad aan leeyahay oon dee madaxweynahan u sheegayaa war ummadda ka hor imanaysa sharcigii duminaysa in iyaga la qabto maanta dee tallaabo laga qaado weeyaan shicibka taageeraha gobolka hawdna adeer dee umay dhimanayeen in muxuu ahaayey dee waxay arkayeen iyaga laftoodu dhibaatada iyo dhibka lagu hayo gobolkooda ee mar kastana aanu dul qaadanaynay intay ciyaartu socotayna waad arkayseen 1000 jeer buu huruud siinayey maanta wallahi 100% ilaahay alxamdulillah waxaan leeyahay iyadoo wada casaan la siiyo gobolka hawd oo welibana loo bareeray oo og tihiin warbaahintiinu inaad ka war haysaan dhibaatada halka ka dhacday waxaanu leenahay war noqon maayo garoonka istaadiga Hargeysa noqon maayo dad tukaraq noqon maayo oo waxaan u aragnayba ciyaarina maanta laba ciidamada qaranka amba boolisku amba madaxda qaranku maanta waxaan anigu dee aan u arkayba inay tukaraq ba haydo dee dagaal tukaraq ka socda in ciidan loo dilayo ma arkay istaadiga Hargeysa ma arkayn garoon dee ciyaartoy ku ciyaarayaan oo dee gobollo dee lagu xaqsooray ma arkayn waxaan leenahay wasaaradda yeeli mayno haddana gobolka hawd mana yeeli haddana isku duwi gobolka hawdahay si sharci daraan inaan ku hadhno yeeli mayno wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim bahda saxaafadda aad iyo aad baan u salaamayaa bacda salaan kolley waxaan ka hadlayaa un laba qodob ama 3 qodob baan hadalkii kusoo koobayaa qodob waxa weeyaan qodobka taageerayaasha iyo ciidanka iyo qodobka ciyaartii qalaadkii nagu dhacay maanta iyo ciyaarteedii hore iyaguna qalaad aanu tabanaynay oo aanu gudbinay dadka ka mas'uulka ah wasaaradda waxa weeyaan cabdishaaci dinka la yiraahdo waxa weeyaan saaka waxaanu gudbinay iyo maalintii ka horeysay dacwad ah garsoore ciyaartii noogu dhiibay oo aanu tusnay 10 qaladba ka badan inuu ciyaarta dhexdeeda uu nagu sameeyay waanu xaqna u leenahay sharciga kubadda cagta wuxuu dhigayo in garsooraha tiimku uu ka cawdo in laga joojiyo way xaq u leeyihiin runtii uu ka dhagaadagay uu diiday waxa weeyaan waanu diiday waxa weeyaan sayno arkaynaba waxa weeyaan arintaasi maanta waxa weeyaan adduunyada mayna arag de kubad rigoora ah oo haddana faar leeyo garsoorihii u dhowaa waxa weeyaan 2 mitir iyo ka yar buu jiray waxa uu ku amray garsooraha inuu kubadaasi uu goladu soo baxay muu asmicin isla arinta anagoo og waxa weeyaan waxaanu ku qanacnay garsoorayaashii inaanu qaadanayno waxa weeyaan natiijada laakiinse naloo cadeeyo rigooraha inaanu goladu soo bixin inaanu waliba isagoo garsooraha calaamadu uu cadeynayo waxa weeyaan way nala qaateen waxa weeyaan labadeedii macallin bidhaan soo tusinaa hadana Cabdirashiid baa si cad ugu amray inaanay waxa weeyaan aan faarta macallimiinta tusin oo aan lagu noqonayn waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa Cabdirashiid inuu saacad ula doonayo gobolka ka soo jeedo ee Daadmareed inuu doonayo koobka inuu waxa weeyaan uu taariikh u sameeyo taasina waxaan asmacayno maaha runtii kubadda cagtana waxa weeyaan ceeb weyn bay ku tahay ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha wadanka iyo wasiirka ciyaaruhuba iyaga oo garoonka fadhiya oo sigaar cabaya waxa weeyaan in lala dhaco dhalinyartii ay arkayaan in lala dhaco rasaas runtii taas waxaan u aragnaa in dee mas-uuliyadooda ay gabeen la xijeclaan badanna ay ka muuqato dee saa loola dhaqmayo dhalinyarta saynu arkaynaba waxa weeyaan tarabuunkii oo fadhiya waxaa soo galay 100 askari ka badan inay dabada ka soo galeen iyadoo rabshadi jirin aan dhibaato jirin tarabuunkaas uu sacab u sameynayo ka hor inagoo ogeyn dhibaatadii iyo waxa weeyaan dee in meeshii aad moodeysay meel dagaal ka socdo in la geliyay oo marka hore ogeyd in ciyaartii laga kaxeeyay inta meesha ay ciyaar kubadda cagta ka dhacayso aad moodeysay 2 kooxood oo colay inay meesha iskugu imanayaan waxaas oo waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa kubadda rigooraha haddaan ku noqdo ciyaartii badan isla garsoorkaasi wuxuu kaadh huruuda ku siiyey goladaha ayuu ku siiyey kaadh huruuda isaga oo weliba aan inta uu soo baxay goladahaasi aanu soo bixin oo boodboodaya ayuu kaadh huruuda ku siiyey waxa weeyaan maanta hadda waxaan arkaynaa in kubaddii inuu golwadihii kale naga soo horjeeday maanta uu sameeyo arrinta noocaasa weliba lagu abaalmarin waayo kaadh iska daaya haddana la idhaho waxa weeyaan kubadda waa la qabtay
isagoo oo garsoori kala calawadaana uu caddayn u ahaa aynu sayno ka arkayna isaguna noo qirtay suu sawirka iyo waxa weeyaan fiidiyogana aad ka arkaysa inuu leeyahay uu soo baxay waxaasoo dhan waxaan u aragnaa dee kubadda cagta waxa weeyaan cabdirashiid iyo wasiir boos in dee waxa weeyaan ay siyaasadeeyeen taasina wax loo dulqaadan karaya maaha sportska somalilandna waxa weeyaan dee waa waxda ku baabaayo garoonkana waxaan leenahay garoonkan hanaga rabaa anaga waxa weeyaan garoonkaa dee waxaa loogu talagalay in lagu laayo dhalinta ama gobolka waxa weeyaan dad ka soo jeeda waa qorshe waxa weeyaan laga midaysay waxaan u adkaysanna maaha natiijadana waxaanu leenahay annagu mayna arag kubadda cagta mayna arag gobol 2 jeer loo qaldamo xaysimaad ogeydeen oo si cad intay gool cad dhaliyeen haddana waxa weeyaan intoo la yidhi garsoori sacad uga diiday waxa weeyaan garsoori u hayna waynu garananayo dee wax waras ku sheegay dadka ma jiraan haddana maanta in qalad labaad gobolka loo galo waxay noo cad waynu arkaynaa cabdirashiid gobolka haddii inuu saa u riixo waxa weeyaan dee sportska dhex uguma hanayo waxaan cabdirashiid ka codsanayo wasiirka inay iscasilaan haddii kale inay si dhexdhexaada oo waxa weeyaan natiijada iyo nidaamka maanta foosha xun meesha ka dhacay waxa weeyaan dhalinyar badan ay dhakhtarka u jiifto inay natiijada ay si cad ugu noqdaan waxay anagu uma dul qaadan karno inay yidhahdaan garsoori baanu ganaxnay sida caadada ahayd waxa weeyaan ay gobolkooda ku badbaadiyaan daad meel hore loogu badbaadiyey 3 dhibcood aan lahayn in garsooraan marka hore dan ka lahayn oo ingiriiska laga keenay oo ciyaarta loogu talagalay xaysimeeyo daad meel in la yidhi markii dambana isagii baanu ganaxnayba ninaan waxaa danba ka lahayn oo cali jirda degan waxa weeyaan maanta uma dul qaadanayno inay yidhaahdaan garsoori baanu ganaxnay ninka Kenyaanka ay yidhaahdaan waanu ganaxnay wax loogu talagalay ahayd waxna loogu talagalay 3 cisho ninka ka cabaadayna cabdirashiid cadaymaan ku haynaa coda oo waxa weeyaan telefoonada ah inuu yiri ma qof nin aan ninka haynin ma qabanayo inta kale garsooraan ayaan codsanay imsa garsoora ayaa tartanka ciyaarahay 10 garsoora ka badan 10 garsoora kale uu noo diiday ninkaas marka waxa weeyaan ma asmacayna anagu beritola si dhaqanka u hayd inay yiraahdaan waxaanu ganaxnay garsoorihii taama asmacayno ciyaartii dib loo daawado gool bana laga diiday sababta goolkana looga diiday waxa weeyaan faarta waa lagu bushkareey waayay ciyaartooyada faarta dalbadeen laakiin garsoore waa laga diiday waxa weeyaan goolka waxa noo dhaliyay ninka bidxa la yiraahdo gool cad buu ahaa waxa weeyaan sidii la wadaarkii qof waliba de waxa weeyaan meel walba u yaala goolka intaanu qaadanay haddana rigoor inaanu qaadano wax de maaha aanu asmacayno waxaan leenahay ciyaarta Britolana ma wax de la asmacay maaha iyadoo ciyaartii ka horeba waxa weeyaan de dhibaatadeedii aan la xalin waxaan asmacayno maaha ciyaarta Britolana dib haloo dhigay waxa weeyaan horta kubadda cagta way ka dhacdaa garsoorka qaan loo qaado taa iyaga xaq u leh waana ka abaal marinayaan ciyaartooyga gacanta qaaday sharciga iyaga marinaya sharciga waanu hoggaansanayna laakiin annagana waxa weeyaan in sharciga la mariyo oo waxa weeyaan waxaanu xaq u leenahay in la siiyo weeyaan